Oy dagar isugun olihin Ali Uzidi. Dhiyari garayo may cafdalay caana laga dhijay dambar dhiina day iyo karur yare dhananaday inayan doobi dhaga weyn qurquro dhabannadow saarin orgi dhaban casa ayo haddii dhaqayo waa joogtay inaan dhaxanta dhaaraanka xigiino martidu dhaafto oy dhooba qaad wada yihiin Cali Uzidi. Idor dibaad iyo dhulkii dhaxaalin loo siiyey oy dhabaqa heenkiiyo dhuraan dariga fudkiisa oy arabdhi gisi noqdeen Cali Uzidi. Inay dhagac yiraahdaan markii dhabad ku soo muuqdo oo dumar ku dhoombiruusitaan cidda dhiixinteeda oon dabadi wiil dhiiran kicin Cali Uzidi. Afartaa dhidbayee ballan mid kaleesoo dhiiran dhiriyo afartaa dhidbayee ballan mid kaleesoo dhiiran dhiriyo oo biya kama dhib cansoo bandhigo dhabad kaydoor. Idorka doonanta iyo dhimir la'aantiisa inkastoo dhibaatada la dhoho qaadaya dhaliyey oo ay dhirxaabkeedu tahay duniya dhefba weligood nimaan dhimannin bay dhaxaalu doontaano inay dhanu janjeeraan horaan ragu ugu dhaarteenu salfudaydku waa dhaqan horo lagu dhalilaaye. Ingiriis haddii dhiigu galo dhala sharacsiisay dhabta iyo hadduu dhinaca iyo dhabar ka soo saaray maxaynoo dhex joogaan habruuhu ma la wada dhoofsho. Maskaxdii la dhaqo waa dhab inay dhaqan habowdaaye Ingiriis ma dhalin lamana dhalan mana dhaqaalayne isku dhogorna maahiyo dhisiyo dheeha ogadaaye dharagtiyo xornimada dhibtay u noqotay dhunkaale sarwajiga haddii aysan dhiganno garbaha dhiiban oo dhuma saarayn farxadii waa ka dheertahaye wanaaguna ma dhaco jerin dhuhu dhabu ilmeyaanu dhaburada haddii aan la jabin dhimir ma yeeshaane daybidday siyay doonayaan oo ay dhahaan zeere. Waxba dhabi dhisgiiyo dharasguyuu dhaygagiidin geyni hadda dheegagiiba bogsaday dhaawaca ahaayo sida korondhu faanay rabaan dhaansigii shalaaye. Dhowdhowda iyo weerarada laga dhammaan waayey nin dambal wadkiisii u dirsaday waa dhadhamiyaye balaan dhowrno dhantada habrahanaba dhadhereeyey balaan dhowrno dhantada habrahanaba dhadhereeyey.